muuqaalo la baahiyay waxaa la arkayaa guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Mudane Xasan Eelay oo si ba'an loo bililqaystay albaabadii guriga la bixiyay qalabkii aluminiyumka iyo muraayadihii ku jiray la burburiyay sidoo kalena mid loo qaadanayo guud ahaanba qalabkii yaalay guriga oo ahaa dabaq ka kooban ilaa iyo dhowr dhismo xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa degan Jumcada maanta ah taasoo labadii maalmood ee la soo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo qaraar oo u dhaxeeyay ciidanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamo ka kala amar qaata sargaal lagu magacaabo Nishow oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Mudane Xasan Eelay inkasta oo ay xaaladdu maanta degan tahay oo ciidamadii gudaha magaalada ku dagaalamayay ee qaar ka mid ah magaalada banaankeeda ay u baxeen oo ayna jirin wax dagaalo ah oo gudaha magaalada ka socda haddana muuqaalo la baahiyay waxaa la arkayaa guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Mudane Xasan Eelay oo si ba'an loo bililqaystay albaabadii guriga la bixiyay qalabkii aluminiyumka iyo muraayadihii ku jiray la burburiyay sidoo kalena mid loo qaadanayo guud ahaanba qalabkii yaalay guriga oo ahaa dabaq ka kooban ilaa iyo dhowr dhismo waxaa sidoo kale xusid mudan in la bililqaystay oo la burburiyay guryo kale oo siyaasiyiin kale ay lahaayeen oo ku yaala hareeraha guriga Xasan Eelay oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inkasta oo dagaalka labadii maalin socday uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac dadka shacabka ahi ku dhacay haddana dadka waxa ay weli la yaaban yihiin iyadoo aynan jirin wax dagaalo ah sababta loo bililqaysanayo guryo ay leeyihiin dad mas'uuliyiin ah iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay muuqaalada qaar ka mid ah oo dalsan ay heshay waxa ay muujinayaan dhismaha guriga wasiirka oo dad badan oo shacab ay gudaha u galayaan kuwaas oo markii ay ku xoomaan kadib mid u koraya dabaqadaha uu ka kooban yahay guriga sidaasna ay ku qaadanayaan dhammaan waxa qalab iyo agabyo kala duwan ah oo yaala guriga hadday ahaan lahaayeen qalabkii xafiisyada qalabkii fadhiga jiifafka aluminiyumkii ku sameysnaa guriga ee muraayadaha iyo albaabada isugu jiray iyo qaybo kale oo muhiim u ahaa guriga xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inkastoo ay degan tahay weli ma jirto wax xal toos ah oo laga gaaray shaqaaqadii iyo qalalaasihii labadii maalin ee la soo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed si gaar ah waxa ay uga sheegteen in ay guul weyn ka gaareen dagaalka ka dhacay Baydhabo sidoo kalena ay baabi'iyeen dhinacyo ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad oo weerar ku soo qaaday amniga iyo kala dambeynta ka jira Baydhabo sida Koonfur Galbeed mas'uuliyiin u hadashay ay warbaahinta u sheegeen